بسم الله الرحمن الرحيم سو دواد قيارتي نضاونا إساي ميلك سو أجوكتا أن كو سو دواد برنامج كا فلانقين تا عالم كا وليحي لباتن كا بشا أكتوبر سنة كا لبا كل لباتن يا أفر قيتان وحن كو غلو داك دونا إسرائيل أو كو قصبناتي إلي بو في النو أي كعيسو كنا ويرتو ديغان نكو يا لدينا عائيحات كا لبنان كدي مركي ساعدي لسو دافة إنك بدن لحدن أسكري لوغا داواعي فرومها دغالكا خلالك إياغا أي سمينا يان أيام كلا وداك دونا sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muqaawamada falastiiniyiinta oo sameeyay howlgalkii ugu cuslaa iyadoo oo waliba dhul yacni barxad ah oo aad loo burburiyay inta ay miinooyinkoodii soo qaateen xilli kulayl ah garbahana soo saarta ayaa waxay ku aasayaan wadooyinka howlgalkaasi iyo sida u dhacay ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan weriye israa'iili ah oo ka qayb galaya burburinta dhismayaalku yaala deegaanada dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil halka wariyashii magaalada Khazar la duqeynay la bartilmaameysanayay cadeymaha telefishinka Aljazeera uu soo bandhigay iyo doorashada dalka Mareykanka miyaa la hilmaamay maya doorashada Mareykanka waxaa ka harsan 10 maalin in ka yar doorashada dalka Mareykanka waxaa ka harsan 9 maalin iyo 7 saacadood oo rasmi ah soo dhawaada macluumaad ku saabsan doorashadaasi كمالا هارس إيه مدحوينة ترام سولا بشادة ترام إيه سامينتي سالة حدا الحي سودة وادة مركلة لايك سال مقالك لودة صاحب بضادة واد ما حسن تهاي مركلة تسو نقض وانا سنة قيارتين داوان إيساي وحان كوهر مرينا فرمها دقال كا لبنان إيه إسرائيل حوكاك حسب الله ما نبا ما لن تكدم بيسوا عدراء إيه لصوب بحيان إيه قو برتين ما ميسانا يا حرمر دورو كويا لقوداه إسرائيل إيه ديغانا دا حوكا إيكوهستان إسرائيل وحي قيران أفر إلا ما تنكي ساعي لصو دافاي إن لحدن يكو أسكري لغا داواعي فرماها دقالكا سيقارا هانير دقال آدو أدق أو كدعي إن فرماها دقالكا وحانا لغو ورمي يقارهان إن عولي باللبنان وحانا لشيقي إن إسكود دايين عيدة مدى إسرائيل إن الكسور دقاقان خلكي مركا ورا يكسوك نايين ما أنتا إن حقق وحي شاعيين إن قوبي عيدة مدى إسرائيل إسكور رسنة يديقان كعين الشعب لغو مدعابو إن قنتالا يكو كراعين oo ay burburiyeen qorshaha ay lahaayeen maadaama halkaas ay ku shirsanaayeen kana fakarayeen weerar ay ku qaadaan deegaanada dhinaca Lubnaan iyo xoogaga Hezbollah Israa'iil weli marka duqeymihii dhanka cirka ay ka badin laadahay furumaha dagaalkana waa loo diiday inay xadka ay ka gudbaan mar walbana waxaad moodaa in la bartilmaameysanayo meelaha ay ku kulmayaan iyo goobaha ay ka soo diyaarinayaan weerarada sidoo kale caawa waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in saldhigyada military ee ciidamada Israa'iil ay lahaayeen gantaalo lagu weeraray xogta saldhigyadaasi in la helo aad bay u adkaatay waqti xaadirkan maadaama wararka goor dhow u dhacay Israa'iiliyiinta ay aad uga gaabsanayaan arintaasi Hezbollahna waxay xaqiijiyeen mar kale inay bartilmaameedsadeen saldhigyo muhiim u ah ciidamada Israa'iil marka waxaa moodaa dhinaca dagaalka Lubnaan in xaaladdu ay aad u sii adkaanayso ciidanka Israa'iilna ay dhaqaaqi laayeen saacadii ugu dambeeyay marka تلفزيون الجزيرة أيام باهية مقال مقاومة يسود رين مقال كاس أو موجنية قا كم إذا دجال يهندا أو أودو ذا أديك سنية منو إن كنوع الشواد لو يقانو رول خلا وآسنا أنت جوانا كسو قاتان كبها سو سارتان أي وح أي سي يعني برير أو آذيان ودوين كأي سي قياس استراتيجية دهان إن إذا مد إسرائيل يسوم مرد دونان مقاومة وح أي شيء جن مركب إن ودوين كاسي منو إن كلا وآسي marka waxa shaxda ayaa la dejinayaa sida sawirka iyo muqaaladaba ka muuqanayso shaxda marka la dejiyo kadib ciidamada Israa'iil ayaa iyaga iyo taangiyadooda waxay soo marayaan goobta meenada loogu aasay qaar ka mid ah taangiyada marka maadaama ay isdaba socdeen way soo leexanayaan waxayna ku soo leexanayaan halkii meenada loogu sii diyaariyay kadibna remote-ka ayaa loo taabanayaa marka taasi laga yimaadana waxaa sidoo kale adeegsadeen muqaawamada gantaalka Al-Yasin 105 oo garbaha laga tuuro iyaga oo ku weeraray xarumaha ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen dhinaca iyo bariga Jabaliya waxay sheegeen in guri qaraxyo laga buuxiyay ay sidoo kale ay la eegteen ciidamada Israa'iil markii ay gudaha soo wada galeen Jabaliya waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza waana halka dagaalka ugu adag uu ka dhacayo waxaana ay muqaawamadu maanta ay sheegeen in saddex howlgal oo culus ay fuliyeen mid gantaalka Al-Yasin loo adeegsaday mid loo adeegsaday meenada nooca Shawaz loo yaqaano iyo sidoo kale mid ka dhismaha lagu qaxiyay ama lagu weeraray fariisimo ay ciidamada Israa'iil ka sameysteen dhinaca Jabaliya dhammaan weeraradaasina Jabaliya ayay ka dhaceen waa mar kale iyo khasaare xoogan oo ciidanka soo gaaraya weliba Israa'iiliyiinta jug culus ayay kala kulmeen furumaha dagaalka tan iyo maalintii shalay oo Jimco ahaydna dhibaato xoogan ayay ciidamada Israa'iil ku qabaan
دينع لبنان يسدو كلا دينع غزة ما أنتنا سرايا القدس واتي باهيين إني قعنت يكون دقن ديارة مع أقوات كابتر كلو يقانو أو أهديارة درونا وإسرائيلين تقوى ديك سنية إني مقالة وغصة وضبطو دينع إيا مقالة دا خزة قان عام دينع وقويقة ديارة دا سيئي مقالة دا إدوبان مركا وحي شيغن إني إياقا قعنت يكون دقن maalintii shalay sidaan oo kala muqaawmada ayaa baahiyay muqaalo iyagoo gantaalka aliyasiin adeegsan iyo gawaarid ay ka burburiyeen ciidamada Israa'iil marka maanta Israa'iil waxay u ahayd maalin kale oo xanuun badan marka laga hadlayo furmaha dagaalka dhinaca kale muqaalkan waxa baahiyay telefishinka Al Jazeera waa wariye ka tirsan warbaahinta Israa'iil wuxuu ka qayb qaadanayaa in remote ka loo taabto lana qarxiyo ismo ay dad shacab ay lahaayeen kuna yaala dhinaca koonfureed ee Lubnaan marka hore waa loo sharaxayaa fiilada la soo diyaariyay qaraxyada sida wax loo soo xirxiray ugu dambeyna wuxuu ka qayb noqonayaa dadka remote ka taabtay ee guryaha burburiyay marka telefishinka Al Jazeera waxa warbixintiisu uu ku yiri iyada oo wariyaashii magaalada Gaza la eryanayo ee qaarkood la dilay kuwa la dhaawacay weliba si bareer qaarkood loo duqay gawaaridooda wariyaal badan oo telefishinka Al Jazeera u shaqeynayo ayaa weliba ka mid ahaa dhinaca kalena wariyaashii Israa'iil waxay ka qayb qaadanayaan baa la yiri inay burburiyaan dhismayaasha ee dadka shacabka ay lahaayeen kuna yaala dhinaca xadka Lubnaan. Israa'iil markii maanta ay dagaal adag ay kala kulantay dhinaca iyo xadka Lubnaan waxay ku qasbanaatay inay buufinno ay adeegsato kuwaas oo sida la sheegay ku weerartay deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca xadka kadib markii askar halkaasi looga dilay sidoo kalena looga dhaawacay. Buufinadan ayaa u badan inay yihiin kuwa kuleylka ah oo sida la sheegay lagu weeraro dhismayaasha kala duwan. waxaan soo baxayay in aaladahan sidoo kale ay ku weerareen goobay dad badan oo shacab ah ay lahaayeen iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay adeegsadeen hubka mamnuuca ah ee phosphorus-ka loo yaqaano oo ay dhowr jeer ku weerareen xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Lubnaan furmaha dagaalka inta aanan ka bixin waxyaabaha ugu dambeeya aan eegno waxa yeele waxaan doonayaa inaan si gaar ahaan u eegno arrinta Mareykanka iyo doorashooyinka soo socda warbaahinta Israa'iil waxay hadda baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in gabi ahaanba golaha wasiirada Israa'iil loo diiday inay ka hadlaan arrinta weerarkii lagu qaaday Iran sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Iran laguma wargelin waqtiga rasmiga ah ee weerarka uu dhacayo taasoo ka dhigan in Iran uu Iran xogta leela wadaagay dowladda qaaradda Yurub ku yaala iyo wadamada carabta ayaa u badan tahay in fariinta loo sii marsiiyo dowladda Iran oo ah in la weerari doono inkastoo xogta rasmiga ah ilaa imkaan laga helin markaad eegto diblomaasiyad ahaan sida ay u hadleen madaxda Iran iyo Israa'iil waxaad moodaa in xaaladdu xogaa ka degan tahay sidii xaalku u ahaa bishii Abriil ee sanadkan arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah doorashada sanadkan waxaa isku haya Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweyne hore ee dalka Mareykanka Trump mid kastaana olole gaar ahaaneed ayuu ka wadaa guud ahaan dalka Mareykanka dad badan waxay aad u saadaalinayaan madaxweyne Trump inuu soo laaban karo inkastoo aan hore kaga hadlay Trump hadii uu soo laabto wadamada ay faa'iidada ugu jirtay kuwa qasaaraha la kulmayo haddana waxaan rabaa warbixintan inaan kugula wadaago wadamo kale oo laga yaabo inaan hore uga hadlin kuna saabsan Trump iyo hadii uu soo laabtay sida xaalku u noqon doono madaxweyne Trump waxay saaxiibo dhaweyn yihiin Ruushka wuxuuna dagaal adag uu kala dhexeeyaa Shiinaha Shiinaha waa dalka kaliya oo hadii madaxweyne Trump uu soo laabto niyadda ku haya inay gali doonaan trade war ama dagaalka dhanka ganacsiga madaxweyne Trump hore baan idin kugu sheegay waa nin dealer ah waa nin yacni heshiis mar walba ku saleeya siyaasadiisa isagoo eegaya dhanka dhaqaalaha Ruushka marka laga hadlayo waxaa lagu eedeeyaa inuu saameyn weyn ku lahaa doorashadii 2016-kii oo Trump uu ku soo baxay maadaama sida la rumaysan yahay Hillary Clinton oo xilligaasi Trump la tartamaysay looga guuleystay dhibcaana sidaasi u badneen waxyaabaha lagu eedeeyay xilligaasi Ruushka waxaa ka mid ahaa inuu Trump ku taageeray soo bixitaankiisii doorashada Ruushka hadda wuxuu dagaal adag uu kula jiraa dhinaca iyo dalka Ukraine sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in madaxweyne Trump uu soo laabtaa Ruushka dhibaato adag uusan kala kulmi doonin maxaa yeelay saaxiibo dhaweyn yihiin madaxweyne Trumpna waa ninkii ku dhawaaqay inuu soo gabagabeyn doono dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine falanqeeyayaal aad u tiro badan ayaa arrimahan si weyn u falanqeynaya waxaana la isweydiinayaa madaxweyne Trump haddii uu soo laabto gobolka geeska Afrika sida xaalka uu noqon doono sidoo kale bariga dhexe iyo xaaladda sida ay noqon doonto marka la joogo bariga dhexe madaxweyne Trump waxaa saaxiibka koowaad u ah Israa'iil Israa'iil waxay calaaqad diblomaasiyadeed ay la samaysatay dowlado badan oo carbeed intii madaxweyne Trump uu joogay sanadkii 2020 sidoo kalena madaxweyne Trump wuxuu saaxiib la ahaa dowlado badan oo carbeed oo gobolka ku yaala kuwaasoo wax badan uu ogolaa wax badanna uu diidanaa
isagoo ka eegaya danihiisa dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ahaan ee dalka Mareykanka inkastoo dad badan ay ku eedeeyeen gudaha Mareykanka marka la joogo madaxweyne Trump arrimo badan oo caqabad ku ah bulshada guud ahaan ee dalka Mareykanka Shiinaha inkastoo ay ka warhayaan dagaal adag inuu la gali doono madaxweyne Trump haddana Mareykanka oo idil ayaa sanadkan u muuqanayaba inuu doonayo inuu dagaal toos ah la galo dawladda Shiinaha dagaalkaas oo dhinaca dhaqaalaha ah maxay ila kobaca military iyo kan dhaqaale ee dawladda Shiinaha ayaa waxa uu yahay walaaca koowaad ee Mareykanka uu qabo dadka wax ka qoray arrimaha Trump iyo doorashada dalka Mareykanka ee Soomaalida waxaa ka mid ah Cabdirashiid Muuse waa nin si wax weyn ugu qoray arrimaha siyaasadda bariga dhexe iyo sidoo kale gobolka ee aadna u falanqeeya arrimaha Soomaaliya ee xitaa gobolka waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah qaliijka Itoobiya iyo Soomaaliya haddii madaxweyne Trump uu soo laabto aan eegna aragtidiisa wuxuu yidhi marka qaliijka la joogo marka laga reebo dowladda qatar dalalka qaliijka ee ay ugu horeeyaan sacuudiga iyo imaaraadka waxay door bidayaan madaxweyne Trump waxay doonayaan in gacan uu ka siiyo caabinta iraan iyo sidoo kale kooxaheeda wakiilka ee gobolka ku sugan xitaa maxamed bin salmaan kama qayb galin buu yidhi shirkii ugu dambeeyay ee wadamada americas class ee ka dhacay dalka ruushka waana nin ay lug u laaban tahay buu yidhi cabdirashiid waa aragtidiisa marka la eego etoobiya madaxweyne Trump waa nin inta badan heshiis aana la ahayn xilligii xukunku u hayay etoobiya inta badanna iska dhigatiraya bariga qaaradda afrika waa ninkii xitaa mar ku sitay inuu dowladda masar ula safto sidaas daraaddeed haddii madaxweyne Trump uu soo laabto waxaa la isweydiinayaa miyuu ku taageeri doonaa etoobiya helitaanka biyaha badda iyo saldhig halkaa ay ka sameysaan iyadoo la isku xirayo rabitaanka israa'iil ay doonayso inay saldhig ka hesho wadamada biyaha badda caskuraala si ay ula dagaalamaan xuutiyiinta iyo sidoo kale iiraan suuragalna ma tahay in sacuudiyaanka iyo imaaraadka carabta arrintan si weyn ay u taageeraan si xuutiyiinta yemen loogu soo dhawaado maadaama hadda duqeymaha lala eegto xuutiyiinta meelo fogfog mararka qaarkii laga soo qaado arrimahan soo idil haddii laga tuso madaxweyne Trump danaha dhaqaalaha iyo midda amni waa suuragal baa la leeyahay in arrintaasi ugu yaraan ay ku dhaqaaqaan marka la eego madaxweyne Trump waa ninkii Morocco dhulkii saxraa ahaa u aqoonsaday inay iyaga ay leeyihiin isagoo heshiiskii Abraham Accord ku bedeshay talaabooyin badan qaaday waa tii xitaa magaalada Qudus oo caasimadda Israa'iil u aqoonsaday marka arrimo badan ayaa ku gadaama doorashadiisa ama doorashada guud ahaan ee dalka Mareykanka iyo waxyaabaha ka soo kordhana waan ogaan doonaa xoog ayaana saari doonaa maalmahan insha Allahu ta'ala laakiin muuqaalka la wada saaxiibadaad oo mahadsan tahay nabadgelyo muddo saddex toddobaad ayaa la hadal hayay ka jawaabidda Israa'iil ee ka jawaabi karayso weerarka ay kala kulantay dowladda Iran kowdii bishan aan ku guda jirno laakiin 25 maalin ayay ku qaadatay iyaga oo kaashanaya xulafada Mareykanka inay ka jawaabaan weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday 2 Oktoobar waxaa la adeegsaday noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka waxyaabaha dib u dhigay in Iran laga jawaabo weerarkeedii 2 Oktoobarna waxa ugu horeeya in Mareykanka iyo Israa'iil isku fahmi waayeen qaabka loo weerarayo dowladda Iran iyo meelaha laga bartilmaameedsanayo todobaadyo kadib weerarkii xalay dhacay waxaa muhiim ah inaan ka ogaano ilaa iyo 10 su'aalood kuwaas oo sharaxaad dheeraad ka bixinaya wixii xalay dhacay iyo sidii ay u dhaceen aan ku hormarno su'aasha koowaad halkee la bartilmaameedsaday Israa'iil gaar ahaan saraakiishooda militariga waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarumaha militariga ee dowladda Iran iyo sidoo kale goobaha warshadaha ay hubka u soo saaray dowladda Iran kuwaas oo ku kala yaala gobolada Tehran, Khuzestan iyo sidoo kale Ilam waxaana la bartilmaameedsan in gabi ahaanba xarumaha shidaalka, nuclearka iyo goobaha dadweynaha sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda Iran, mas'uuliyiinta Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iilba saraakiisha difaaca hawada ee dowladda Iran waxay dhankooda xaqiijiyeen in saddex goobood la bartilmaameedsaday laakiin saraakiisha militariga ayaa dadaal badan bixiya oo ka hortagay Israa'iil waxay sheegtay inay 20 goobood ay bartilmaameedsadeen iyaga oo eegaya saddex goobood oo muhiim ah waa goobaha lagu kaydiyo hubka lagu soo saaro gantaalada balaastiga ah iyo halka lagu kaydiyo diyaaradaha nooca shaahid iyo kamikaziga loo yaqaano Iran waxay beenisay sheegashada in 20 goobood laga bartilmaameedsaday. Su'aasha labaad, sidee weerarka loo qaaday? Maxaana loo adeegsaday? Israa'iil waxay shaacisay iyagoo weerarkaasi ka jawaabaya in 100 diyaaradood la kiciyo kuwaas oo kuwa dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee loo yaqaan F-35 lagu daray diyaaradaha drooniska sida lagu sheegay warbixinta waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan diyaaradahaasi ay dib ugu soo laabteen halkii ay ka dhaqaaqeen oo ah magaalada Tel Aviv sida lagu sheegay qoraalka Israa'iil ay soo saartay
arintan waxay ku soo beegmaysaa iyada oo todobaadkan banaanka la keenay macluumaad sirdoon oo ku saabsan qaabka Israa'iil ay u jawaabi doonto taas oo la sheegay inay qayb ay ka ahayd dib u dhac qorshihii Israa'iil ay ku jawaabi lahayd laakiin arintaasii waxaa saacada ka horbeeniyay mas'uuliyiinta Israa'iil oo sheegay in weerarka aysan ka baaqsan doonin sabab la xiriirta dokumentiyada la helay daraadeed waxaana ka sii horreeyay macluumaadka ah in taliyaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaanniga ay qalinka ay ku duugeen in Iran loo jawaabo wararka waxaa intaas ay ku dareeyaan warbaahinta Iran ay baahineysa macluumaadka ku saabsan in waxyaabo yar oo laga shakiyo marka hore inta uusan weerarka dhicin lagu arkay hawada Iran lagana jawaabay qatarta ay geysan lahaayeen waxyaabahaas laakiin macluumaad rasmi ah lagama bixin wakaaladda wararka ee dawladda Iran ee Tasnim lagu magacaabana waxa mas'uuliyiinta dawladda Iran ay ka soo xigteen in weerarkaasi laga soo qaaday meel ka baxsan xuduudaha dawladda Iran dawladda Mareykanka dhankeeda waxay shaaci ka qaaday in lagu wargeliyo weerarkan su'aasha saddexaad imisa saacadood ayuu qaatay weerarka Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay ku dhawaad 4 saacadood inuu ku qaatay weerarkan wuxuu bilaawday ilaa 2 habeenimo ee xalay ama 8 saac bilowgiina waxaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay magaalada Tehran gobolka Khuseistan iyo sidoo kale magaalada Ilam lagu magacaabo abaar 5 iyo 30 daqiiqo ee Israa'iil wuxuu ku dhawaaqday gabi ahaanba howlgalka inay soo gabagabeeyeen waxaa la isweydiinayaa su'aasha afraad oo ah maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkii xalay mas'uuliyiinta dawladda Iran waxay ku dhawaaqeen 2 ka mid ah ciidankooda inay ku dhinteen weerarka sidoo kalena ma aysan sheegin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah mana aysan sheegin khasaare soo gaaray xarumahooda militariga ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo maadaama Iran gabi ahaanba internetkii ay xadiday sidoo kalena aan loo ogolaanin dadka inay macluumaadyo ay ka keenaan ama muuqaalo ay ka soo duubaan goobaha weeraradu ay ka dhaceen Iran waxay sheegtay khasaare kooban inuu soo gaaray laakiin ma aysan xadeynin heerka khasaarahaas su'aasha shanaad ee la isweydiinayo waxa ay tahay miyaa lagu guuleystay weerarka Iran waxay sheegtay inay ka hortagtay dhammaan weeraradii kaga yimid dhinaca Israa'iil waxaana ay sheegeen nidaam difaaciyadkooda markii horeba heegan inuu ku jiray ayna diyaar u ahaayeen suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinaca Israa'iil kaga yimaada wakaaladda wararka ee Tasniim ee dawladda Iran waxay baahisay in Israa'iiliyiinta ay raadinayeen inay gabi ahaanba dhibaatada haysata iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayaan furumaha dagaalka ay weeciyaan oo xajmi weerarkooda uusan lahayn ay bannaanka keenaan sidoo kalena waxay sheegeen in waxyeelo badan aysan soo gaarin su'aasha lixaad ee la isweydiinayo waxay tahay sidee Iran u ekayd guud ahaan hawadeeda iyo magaalooyinkeeda kadib weerarka wararka telefishinka Aljazeera uu baahinaya ayaa sheegaya in guud ahaan magaalooyinka Iran ay nolosha caadi ku soo laabatay waa berigii maanta ganacsigii iyo hawadiina caadi ay xaaladdu ay noqotay kadib markii saacado kooban hakaday ku jireen duulimaadyada ayaa dib loo bilaabay 9:00 subaxnimo garoobada diyaaradahana waxaa la sheegay inaysan waxyeelo soo gaarin su'aasha todobaad Iran miyay sii ogeyd weerarka wargeyska The Axios ayaa wuxuu baahiyay in Israa'iil ay fariin u dirtay dawladda Iran maalintii shalay oo Jimco ahayd kor inta weerarkani aanan la fulin waxaana Iran looga digay inay ka jawaabto suuragalnimada weerarka kaga imaan karaya dhinaca Israa'iil fariintani lama sheegin halka la marsiiyay iyo qaabka dawladda Iran lagu gaarsiiyay maadaama xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah uusan ka dhexeynin Israa'iil iyo Iran haddana ay xiisadooda cirka isku sii shareereyso su'aasha sideedaad ee la isweydiinayo Iran miyay jawaabi doontaa waa su'aasha ugu badan ee xitaa laga raadinayo baraha internetka dawladda Iran waxay shaaci ka qaaday mar sii horreysay inay ka jawaabi doonto weerarka soo kaga yimaada dhinaca Israa'iil maadaama xalay weerarka uu dhacayna waxa la sugaya waxay tahay jawaabta ay Iran bixin doonto wargeyska lagu magacaabo Nur News Agency oo ka soo baxay dhinaca Iran waxa uu leeyahay waxay u badan tahay inay jawaabi doonto dawladda Iran inkastoo aan la ogeyn inay soo daahi doonto jawaabta iyo in kale su'aasha sagaalaad waxaa la isweydiinayaa maxay Israa'iil sameysay weerarka kadib weerarka markii uu dhacay kadib janaalka 12-aad ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu shaaciyay in heegan buuxa la geliyay dhammaanba nidaam difaaciyadeeda Israa'iil waxaana calaamada digniinta laga daaray magaalooyin waaweyn ilaa iyo 500 gaaraya iyadoo xaaladdu ay u muuqanaysay inay cabsi weyn ay wajahayaan Israa'iiliyiinta sidoo kalena waxaa lagu warramayaa in hadda Israa'iil ay sii diyaarisay oo ay kicisayba nidaam difaaciyadka Iron Dome midka lagu magacaabo Thaad iyo nidaamyada kale ee maalmihii ugu dambeeyay fashilka adag kala kulmayay dhinaca iyo gantaalada kaga imaanaya Hezbollah su'aasha ugu dambeysa ee tobnaad waa maxay doorka Mareykanka
مرايكنك وحو سعاد او شيغي ويرر كسا او مركلا كي ما دا دين عاية إيران إني قرب استاغ حوغان اي امو جين دونان إسرائيل او اي قرب استاغي دونان سيدو كلا وحا صوب بحي ويرر كان حالي لقاذي إنو كوي مدكدب ودا شاقين بوحدا او مرايكنك إسرائيل اي سمين ايان مالمي او قدن بيي وحانا شيكادا اي كسو بيغان تي يدو قار كاميدا ديارة دا هدقال كي مرايكنك لو سو ديني قبل كباريغا دحي waxa ka sii horreeya diyaaradaha F-16 sidoo kale Mareykanka wuxuu gobolka keenay diyaaradaha nooca loo yaqaan B-52 oo kuwa furin karaya duqeymaha culus waxay kula taa adiga qaybto saaragtidaada ku reeb like san muqaalka la wadaag saaxiibadaada mi isweydiinaysa mid ka mid ah su'aalahan 10ka ah hadii aad isweydiinaysana jawaabtii saxda ahayd ma ka heshay wadmaasantahay nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh